magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia ayaa lagu qabtay hub iyo dhar ciidan oo sifo sharci darro ah looga ganacsanayay. Komishanka booliska ismaamulka magaalada Addis Ababa ayaa sheegay in hubkan iyo sidoo kale dharkan ciidan ee sifada sharci darrada ah looga ganacsanayay ay ku soo qabteen bakhaar ku yaalla magaalada Addis Ababa oo qof gaari lahaa. Booliisku waxay sheegeen dharka ciidanka ee la qabtay iskugu jira kuwa ciidamada qalabka sida iyo kuwa booliska ee dowlad deegaanada uu ka kooban yahay dalkaasi. Sidoo kalena waxay sheegeen bakhaarkaasi lagu qabtay hub iyo qalab malatiro oo mamnuuc ka ah in shacabku ay adeegsadaan. Dharka ciidamada booliska ee lagu qabtay bakhaarkaasi ayaa waxaa ka mid ahaa dharka ay isticmaalaan ciidamada booliska ee dowlad deegaanka Ethiopia. Komishanka booliska magaalada Addis Ababa waxay intaasi ku dareen in sidoo kale bakhaarka laga helay hal bamba gacmeed, hal baaskuulad iyo rasaaska badan 250 xabo. Waxayna intaasi ku dareen inay gacanta ku soo dhigeen 5 ruux oo loox tuhunsan yahay arrintani. Taliyaha booliska degmada Addis Katema ee magaalada Addis Ababa kamaanda ayaa waxa uu sheegay in bakhaarka hubka iyo dharka lagu qabtay uu kireysnaa haweeney. Waxayna booliska u sheegeen haweeneyda bakhaarku u kireysnaa dadka bakhaarka iska lahaa inay kaga kireysatay inay kaba ku iibin doonto. Sidoo kale bakhaarkani qalabka lagu qabtay ayaa waxaa ka mid ahaa dharka kala duwan ee ciidamadu qaataan sida astaamaha booliska iyo wixii la halmaala ay ka mid yihiin koofiyadaha, sumadaha ciidamada, katiinadaha gacmaha lagu xidhay iyo qalab kale oo ciidamadu isticmaalaan. Ugu dambeyntii waxaa xusid mudan in tan iyo markii isbeddelka siyaasadeedu ka dhacay dalka Ethiopia ee uu majaraha dalkaasi qabtay Dr. Abiy Ahmed inay soo badanayeen isa soo tarayeenna hubka iyo lacagaha sharci darrada ee dalkaasi gudihiisa lagu qabanayo. Wa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caalamiga badda Asnoon 4 TV, Hargeysa.